بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. دمان أقيار تكوح لنجنالك توسن التكنيكال سود بادا مقال كان وحان ربا إنان كاقهد لو سيدا آت ريكوستي فيسبوك أقف أغدر ستاي آت أغلا والهد تسالي فيسبوك أقف وحاد هذا أتفرين مركي يعني أوكا أقبل قفك وحلقو صدر يا ميسجر أما كلا نتفكيشن كلا وحقو صدر عايو إن قفك أوكا أقبل فيسبوك dad qaar markuu xajiro kugu dhageysanay oo ku adkeenay intaas sano intaas bilo intaas isbuuc yaani aan ka aqbalin dadkaas marka sidee aad u laaban kartaa sidee uu soo laabanay yaani aw dhahay bisweyn kan facebook isa at frank wa kalabti inaad dhahay arta waxaan rajaynayaa inaad fahanteen marka waxaan baradkan ugu gudbeynaa insha Allah marka aad inaad qof friend list aad u dirsato account facebook marka hore suuxad xulnaysa application kaaga facebook application ka Facebook ayaad xulanaysa kadib waxaad tagaysaa saddexda ilig ee sare gacantaada midig waxaad ku xulanaysaa halkii qoran tahay friends waxaad ku xulanaysaa halkan ay ku qoran tahay see all waxaad ku xulanaysaa saddexda ilig ee sare few center request ee markaas taabanaysa marka dadkan aw jeedin ana ku darsaday yaani way aqbalayeen dad waxa u jeeda hada laba sano koor aan ku darsaday waa 2 years waa kan dad 3 sano koor aan ku darsaday dad 4 sano 5 sano koor aan ku darsaday yaani waxa la yaabaa ciwaanadan inay iska daleeyeen ama ciwaanadan inay sidee banaanba ay ka guureen marka request ya marka qofka inaan ka laabto waxa taabanaysa marka halkaan ay ku qortay cancel aan waa kalaabuna saad مو بهنا عمرو كان صار على هذا هاي قاب كاسا مركا اولاوني انات كانسل غريسو مركا هلكان اي قورنت هاي فريند ريكوست دتكان اي سو درسد وا 300 كوتو ليكو قف واي اي 2 سنه كور قف كان فريندس كان اي سو درسد يعني فيسبوك اي غبوخو ما اقبل يعني هدا وا اقبل ادهو ما يقبل ما يلايو مركا waxaan sameeyay waxaan u furfollowina furtay qof kas marka isoo follow garay kara marka dadkan aan ka aqbali waayay ma aha macneeda inaan ka madax adkahay hagaaran noqdan marka waxaan rabaa inaan intaas kugu tuso muuqaalkan fadlan ku meesin daawashada quruxda badan fadlan hadda ku xisbta jinaag subscribe saar lana daga saaxiibtada muuqaalku share garay hadii aad ka heshay muuqaalka like saar inta aan ku kulmeen cashirkan cashirka xigo waxaan kaga tagay sida inaad gali wasalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.